dowladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saartay xaaladda Soomaalida ku sugan dalka Liibiya, halkaasoo laga soo sheegayo dhibaatooyin loo geysanayo dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay Liibiya uga tallaabaan waddamada Yurub. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ahna soo gaaray ayaa sidan u qornaa: kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed uu wadatashi kala yeeshay dhibaatada isa soo taraysa ee Soomaalida ku sugan Liibiya, ay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar wuxuu u xil saaray danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta midoobay Yurub ee Brussels Dr. Cali Saciid Faqi in uu u kurgalo soo ururiyo warbixinna ka soo diyaariyo xogta dhabta ah ee Soomaalida ku xaniban dalka Liibiya, maadaama uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inay dowladdu degdeg ah u qaado tallaabo kasta oo sharci ah oo Soomaalida Liibiya loogu soo celin karo dalkooda hooyo. Wasiirku waxa uu danjiraha farayaa in uu 2 toddobaad gudahood ku soo diyaariyo xog sugan oo ku saabsan Soomaalida joogto Liibiya, iyo weliba talooyin ku saabsan waxa la gudboon dowladda Soomaaliya in ay ku dhaqaaqdo mas-uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee uu u baahdo in uu waajibkaas loo xil saaray uu la kaashado. Wuxuu wasiirku ka codsanayaa in ay danjiraha gacan ku siiyaan gudashada waajibka qaran ee xasaasiga ah. Waxaa xusid mudan in danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta midowga Afrika ee Addis Ababa Maxamed Cali Nuur Xaaji uu hogaamin doono ergo diblomaasiyiin ah oo uu midowga Afrika uu u xil saaray inay booqdaan Liibiya si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda dadka Afrikaanka ah ee ku xaniban dalkaasi maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba, war saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la soo dhigayay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dad Afrikaan ah oo Soomaali ay ku jiraan oo markaasi dhibaato xoogan loogu geysanayo gudaha dalka Liibiya. Maxamed Yaxye Jino, Sab TV, Muqdisho.